siyaasi xamse xasan cabdiraxmaan oo maanta igu waramayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay wareegtadii uu madaxweynuhu soo saaray ee ku aadanayd in haamaha kaydka shidaalka iyo waliba madaarka Cigaal International Airport dib loogu soo celiyo gacanta dawladda waxaana uu arintaasi ku tilmaamay in uu madaxweynuhu gutay waajibaadkiisii shaqo ee aan ka hadlayaa oo aan ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland u bayaaminayaa arrintii shalay toole madaxweynuhu digreetada uu ku soo saaray ee dhex wareegaysay dhammaan social media ee hambaliyada faraha badan loo dirayay arrinta aniga waxaan qabaa fikirkayga gaarka ah oo aan ummadana u bayaaminayaa madaxweynuhu wuxuu qabtay wixii loo doortay oo shaqadiisii ahayd oo waajib dastuuri ah waanu ku mahadsan yahay wixii wanaagsan isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu istul istaagay isla markaana su'aal iska weydiiyay madaxweynuhu dib ma ugu soo celin doonaa adeegyada kale ee qaranka isla markaana gacanta ugu jira shakhsiyaadka gaarka ah laakiin waxa su'aasha meesha taala ay tahay ma ku sii adkaysan doonaa oo ma hirgelin doonaa digreetada uu soo saaray inuu kaamihii shidaalka ay la wareegto xukuumaddu oo gacanta dawladda ku soo noqoto ma sii wadi doonaa oo ma hirgelin doonaa madaxweynuhu waxa kale oo iyaguna jira hadii uu taa madaxweynuhu maanta u dhaqaaqay mashaariic fara badan oo gacanta xukuumadda aan ku jirin oo shacbi iyo maxay ahayd dad gaar ah gacanta ugu jira oo ay xukuumaddii kulmiye ee tan ka horeysay ay bixisay waxa kamid ah kuwaasi liisamada baabuurta shirkad gaar ah gacanta ugu jirta waxaana looga baahan yahay inay dawladdu gacanta ku qabato taana wax ma ka qaban doona warqadda baabuurta ee cashuurta road tagaska iyaduna waliba January marka ay taagan tahay dad gaar ah gacanta ku hayo dib bay u dhacdaayo February bay timaadaa cid gaar ah loo kooteeyay ku jirta iyadana gacanta dawladda ma ku soo celin doona madaxweynuhu numberka baabuurta cid buu gacanta ugu jiraa gaar ah iyadana gacanta dawladda ma ku soo celin doona madaxweynuhu warqadda yar ee cashuurta stamp duty-ga ee codsiyada iyo application-ada lagu dhufto taasina cid gaar ah ayaa leh oo private bay gacanta ugu jirtaa madaxweynuhu taana waxa laga rabaa hadii tan uu talaabadeedii qaaday inuu iyadana gacanta xukuumadda ku soo celiyo waxa iyaduna meesha taala oo mujtamacu u bahaliyoobeen oo ummadda Soomaaliland ay maanta ay u baahan tahay oo noloshii cost of living koogu ciriiri ku galiyay waa leerkii dawladda iyadana waxa gacanta ugu jira niman ganacsata oo private sector-ka ah oo waliba kuwa dawladnimada ka hor koraya oo waliba kuwa isaga campaign-ka ugu jiraya ma ku dhiiran doona oo madaxweynuhu iyagana ma ka qaadi doona shacbigu way uga fadhiyaan waxa kale oo iyaguna kamid ah kaarka dhalashada oo ay iyaduna shirkado private gacanta ku hayaan waxa kale oo iyaguna kamid ah diiwaangelinta madaniga oo company private u diiwaangelinaya dadkii oo ay dawladdu waliba monitoring ku sameeyay oo waliba dad badan oo Ethiopian la diiwaangeliyay taasina waa nasiib daro qodobkayga ugu dambeeya aniga oo soo koobaya list dheerna waliba soo bandhigi doona maalinta dambe Hema Books baa kamid ah oo inta ay soo daabacdo ay iyadu haddana dib ardaydii uga iibinayso oo waliba manhajkii iyo silimiskii qaranku ay iyadana private gacanta ugu jiraan waxa kale oo inta ku daraya madaxweynuhu ma aha in la boonbooniyo waa inuu waajibaadka qaran ee loo doortay sideeda u fuliyo waxa kale oo aan maalinta ku xigta aan soo liisteyn doonaa hadii uu talaabada shalay madaxweynuhu qaaday in wasiiradii ummadda dhacay ee guryaha iibiyay ee hantida boobay ayaan iyagana magacyadooda soo sheegi doonaa waa inuu ka daba tagaa madaxweynuhu ummadana waxaan leeyahay dooratay madaxweynuhu ma noqon doonaa mid sideeda taayimka ugu dhiirada oo ka daba tagi doona hantida la iibiyay ee guryuhu ka mid ka yihiin dambeeyeen biyo ballaarintii caasimadda Hargeysa halkay ku dambeysay rajadiisa laga qabay halkay maraysaa waxaan maanta qabaa anigu inaanay jirin wax biyo ballaarina amba biyo gelin caasimadda Hargeysa oo soo socda oo rajadeedii ay laalaabantay waxa tusaale oo ummadda ku qancinaya waa markii labaad ee la hakiyo xukuumaddii hore Axmed Maxamuud Siinayo waa la hakiyay waana la musuqmaasuqay tan maanta
joogta iyo madaxweynihii rajada laga rabay ee shacbigu ay doorteen ee la islahaa maanta caasimadu biyay heli doontaa ee uu ku soo kaambeyn gareeyay waxa ka dhab iyo asal noqotay in uu sidii uu sheegay wasiirkiisa biyuhu uu yiri xunba weyne wax rajo oo biyo oo halka ka soo socota ma jirto intii oo kale maanta mashruucii geediblana uu noqday oo la hakiyay isagana oo madaxweynaha maanta jooga uu hakiyay waxaan ummadda Soomaaliland u sheegaynaa waxa nasiib daraa waxa gaalka Ilaahay inooga nixiyay ee European Unionka iyo Jarmalku ay ummadda masaakiinta ku sadaqaysteen ee gacanta xukuumadda aanay laga bixinayn in ay mar walba caqabad ku noqoto ninka ay shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland soo doortaan gaar ahaan waliba reer Hargeysa ninka soo doorateen ayaa caqabad ku noqday mar walba waxa caqabad ku ah biyo ballaarinta caasimadda oo kolba cid ay iyagu ay wataan ay doonayaan in la siiyo mashruuca waa madaxtooyada caqabad ku ah biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa maantana rajo kama soo muuqato waana la hakiyay shacbiga reer Soomaaliland oo waliba intii laga soo dhacsay qiimihii lagu sare loogu dalaacay oo aanay awoodi karin dadka danyartii inay maxaa hay'adaha rabbuxumaaday biyihii beebka ay waayeen ee qasabada inay haddana biyihii kale ee gaari ximaarada iyagana qiimihii lagu dalaacay waa nasiib darro in haddana maanta la yiraahdo madaxtooyadii baa hakisay rajadii ay ka qabeen caasimaddu inay hesho biyo ku filan mashruuca waxaan doonaynaa in shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay si qoto dheer u eegaan oo si qoto dheer uga hadlaan oo madaxweynaha lagu xisaabtamo oo cidda kale uga wakiilka lagu xisaabtamo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan maanta dambe halka waxaan ku taray waxaan maanta dambe soo sheegi doonaa in detail sababta keentay in la hakiyo oo waliba dadkii lacagta bixinayay ee inoogu tabarucay ee qarankeena siinayay ay u hakiyaan ayaan waliba sheegi doonaa maalintan ku xigta oo aanu soo bandhigi doonaa iyadoo proof haday shacbigu ku baraarugo Cabdiqaadir Habane wararka magaalada Hargeysa.